مدحوين كو هيغان كجمهوريه الصوماليلان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايا صبحي هوريسا كقيب غلي حفله دفورتانكا قادشده كارر كود بخينتا او مالنت سبت داسي رسمي او بلا من دونتا غودا هامبا غوبلده مرودي جهيه توقدر او ساكا لو قبطي هوتيل مانسور اي مغالده هرغيسا وحا سيدو كلا مناسبه داسي يغونا كسو قيب غلي دوقا عاصمه هرغيسا مسؤولين كترسن غوديغا كوميشن كدورشوين كقرنكا مسؤولين سرسرويوغنا كسوعدي سدح دهس بقران اي كلمية اعيد اي وداني حبنا وزير رأيي واللي بددوينا كلوادو ترابدان وغورين واحا مناسبة داسي كهدلي دوقع عاسمة دهر قيسا قدوميها جامعة دهر قيسا اي واللي با قدوميها دالة دا صوصف اي غوردمان تود بيسكد بمريا همية داي كالقادشادو اللييهين قدهان بشعب كرير سوماليلان وحانا مسؤولين تاسي هدالة دو دي كمدها يقولون أنهم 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 madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha marka waxa la leeyahay bulshada maanta kaarkaasi muhiimadaas uu leeyahay ha u qaadanin kaar siyaasi uu loogu codeynayo maaha laakiin waa kaar aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso sidoo kale waxa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha gudiga komishanka doorashooyinka iyagoo shaaca ka qaaday in maalinta sabtida si rasmi ah gobolada maroodi jeex iyo tugdheer baa uga bilaabmi doonto qaadashada kaararka codbixinta ina galada horkii gobolka maroodi jeex iyo gobolka tagdheer oo mar wada socda haddana ay joognay iguna hadlayaan hadii allaba guurooyay si ay u dhacday saaxil iyo awdam labalaba la isku raaciyey duruufta keenaysa doorashayna sanka inoo saaran tahay sanka iyo inoo saaran tahay wax dambe la sugsugaa ma jiro niyad sami kariya laaba tartanku waa xalaal yaan laga badbadinin xaqa ha lagu dadaalo shaqaalaha ka hawlgalaya gobolka Buurjeex oo kaliya ma aha tan Buurjeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta la isgaraysan oo la kala diraya maalinta Britain ee lahayd ka dhigo 1500 waxa halka kuma baxayaan way magaraysan ciidanka booliska oo kaliya oo isugu jira militaryga iyo booliska isugu jira 800 iyo konton waa inta ugu yar ba soo qaadanay ayaa ka qayb galaya baabuurta 700 iyo 2 ayaa horta maanta diyaaray inta ka qayb galaysa waxaan intaa u soo qaadanayaa inaan aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska xil saaro oo qof waliba halkiisa mas-uuliyad baa ka saaran qofka kaarka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo kasoo diyaariya intaba maanta xilku waynu wada saaray maadaama wariyeena oon leenahay muwaadin kaarkaaga qaado adiga naftaada qaado xaaskaaga u sheeg saaxiibkaa u sheeg ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaarkiisii codbixinta weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaarka saaxiibo qaadatay kaarkii maxaad u qaadan weyday qaado gabagabadii waxaa munaasabadani soo gunaaniday madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seylici isagoo guud ahaanba shacabka reer soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta waxaanu madaxweyne ku xigeenku hadalla kaftan iyo duur xulba iskugu jira waa hawada uu mariyay xisbiyada mucaaradka isagoo ku baaqay inaanay maanta ahayn maalinta ay dhaliil lahaayeen balse